iyadoo maalmo yaru ay ka harsayeen diyaargarowga ciidda ayaa waxaa si weyn looga dareemayaa gudaha magaalada Burco. Dhaqdhaqaaqa suuqyada iibsiga dharka ciidda oo ay saxmad badani ka jirtay maalmihii dambeeyey, haddaba Mar Usaaka TV ga badda asla dhex qaaday mikrofoonka bulshada ayaa waxay ka hadleen sida ay ugu diyaargaroobayaan ciidka iyo dharka ay iibsanayaan. Waana kuwan iyagoo ka hadlaya aragtidooda. Si wanaagsan baad ku dharka u iibsanayaa, si wanaagsan bay wax nooga iibsanayaan. Dadkuna aad iyo aad bay kolay ciiddani aad iyo aad wallaahi u sarreysaa, heerkeeda u sarreeya. Dharkii cusbaa wada aragta waa kaasoo waan iibinaynaa, dadkuna wuu iibsanayaa. Doorarkina si wanaagsan bisna u socdaayo muxuu ahaayey kolleydee sinteeda xanibaadeeda marka hore gashamay hadir waa iska caadisa kale wala markaa iyo qaal iyo waxba isay urajahay waxay tahay cashuuriy waxay tahay garamaayo markaa kolley sixirkuma aad yar kacsane maasha allah tabaarakalla baa lagu jiraa. Waxaan ku iibinayaa kabo waa ciid aad u wanaagsan oo nabadgelyo leh oo bushbush leh oo barwaaqo leh. Dee waad aragtaan buuqeeda iyo habsama socodkaa u socoto alxamdulilahi rabbil caalamiin. Aad iyo aad bay u fiican tahay, bulshadu aad bay nooga iibsanaysaa, way noo fadhiisanaysaa, suucan bay nooga iibsanaysaa, annaguna waa ka gadaynaa. Dee aad baan ugu faraxsanay nasiibkayga iyo quruxda iyo nabadda. Dee nimcaa la joogay aad baa loo wacayay, aad buu u soconaya, aad buu u dhacaya, yeer busaaradii yeer lacag gaabni mooyaane xoolo aad bay u dhacaya. Maxay kaaga duwan tahay nabadgelyada qurada maxaad u dhigtay dunida waxa ka dhacaya waad ogtahay. Dharkuna waa yimi sicir barkuna dee waa iska halkiisi unbuu joogaaye wax isbeddel oo kale oo yimi imaka ma jiraan. Dee halkii dollar toban kun buu maraya marka dee aad iyo aad dadkuna aad bay wax u iibsanayaan. Anugu dharkaan u iibinayno si fiican baa looga iibsanaya marka sanadka waa sanad dhulkuna waa barwaaqo oo xoolihii dee dadkii waa ka roobkii si fiican buu daay ciidan waxa ka duwan miyiga oo dhan baa barwaaqaa. Dadkii reer miyiga ahaa waxbay iibsanayaan oo way soo galeen subagii caanay sida markaa boqolkiiba boqol sanadkan aad iyo aad bay u fiican tahay. Buu fiican yahay annagu waxaanu iibinaynaa kabihii iyo dharkii ciidan iyo ciiddii hore farqi weyn baa u dhexeeya. Ciidan waxaad mudda magaalada inaanu safarkii xaggii safarka aanu iman oo marka magaalada markaad eegto wax cusub way ku yaryihiin. Abdi, 24 TV, magaalada Burco.